xilbaan shudow maanta golaha waxa la keenay mooshin bal bulshada waxa u faafaysaa muxuu ku saabsanaa mooshinkaas bismillaahir rahmaanir rahiim aad iyo aad baad u mahadsantahay maxamed mooshinkaas wuxuu ku saabsanaa xeer kilo oran jiray xeer 12 midaynta ashuuraha ee la baabiyay ee lagu qariyay xeerka la yiraahdo xeer 23 qodobka 78 xarafka ba oo sheegaya in degmooyinka kastanada leh ay waxa weeye tan 110 leeyihiin ashuurta lagu qaado taasoo gobolladii dalka kala horumarisay kana dhigtay gobollo iyo degmooyin ay isku dul noolaada markaasi aan waxa weeye wixii dhan ka raran isugu dheelitiro isku dul noolaashahana uu isu beddelo wada noolaasho ayaan xeer ka mooshi ka keenay run ahaantii somaliland GDP-ga dhaqaaluhu waa xoolaha xoolaha waxa weeye deegaanana way ka yimaadaan deegaanana way dilaalaan had iyo jeer waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay ninkii dilaalka ahaa leeyahay ninkii xoolaha lahaa anaa ku masruufa taasina suurtagal maaha marka waa in ay noqoto wax loo siman yahay xeerku mooshigurkaas ku saabsanaa xeerka gaar baa looga saarayaa xeer 23 waayo waa xeer maaliyadeed xeer maaliyadeedna kuma jiri karo xeer kale ee isagu gaar buu ka ahaanaya waya xildhibaan imisaa xildhibaan baa keenay mooshinka 4 iyo 30 mudane ayaa mooshinka soo saxeexay hal mudane ayaa maqnaa 3 iyo 30 xaadir bay ku ahayn golaha sida sharcigu dhigayo marka mooshin la keenayo imisa xilbaan baa laga doonaya 12 sida qodobka 24-aad ku xusan xerosaadka 12 mudane ayaa mooshinka keeni kara 3 iyo 30 mudanena xaadir bay golaha ku ahaayeen intii saxeexda 4 iyo 30 baa saxeexay marka ansixintiisi xilimaa loo dhigay la talinta sharciga loo gudbiyey la talinta sharcigu waxa weeye sabtiday keenaysaa jawaabtoo saxa sidaasna waa lagu gudagelayaa xeerkaasina wuxuu noqon doonaa somaliland annaga waxaa naloo soo doortay inaanu golahan loo soo doortay waa golihii shacabka matalaya sida qodobka 39-aad ku xusan ee dastuurka jamhuuriyadda somaliland sidaa awgeed inaanu dadka u cadaalad sameyno waa wixii naloo doortay wixii dhan ka raran inaanu isu dheeli tiraano waa wixii naloo dhaariyey